wasiirka diinta iyo qafta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Sheikh Mukhtar Robo oo Mansuur oo ay weheliyaan madaxa arimaha xajka Dr. Khadar Daahir iyo xubno kale ayaa kulan la yeeshay madax ka socota dawladda Qatar oo ku sugan dalka Saudiiga kulanka oo ka dhacay deegaanka Mina ee magaalada Makkah al-Mukarrama ayuu wasiir Mukhtar Robo la yeeshay dhigiisa arimaha Islaamka ee dalka Qatar Gamim bin Hashim Gamim waxa kulanka goobjoog ka ahaa oo ku weheliyay Ahmed bin Abdullah المحمود oo hore u soo noqday gudoomiye ku xigeen baarlamaan iyo rais wasaare ku xigeen dalka Qatar iyo xubno kale kulanka oo ujeedadiisu ahayd isbarasho labada dhinaca ayaa isla soo hadal qaaday xiriirka labada dal ee walaalnimo iyo sidoo kale xaaladda guud ee arrimaha xajka iyo xujeeda maadaama ay kala hoggaamiyaan xujeey ka kala socota labada dhinac ee Soomaaliya iyo Qatar oo ka dhaxaya xiriir badan dhinaca kale wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo arrimaha xajka ee Soomaaliya Sheikh Mukhtar Robo Abu Mansuur ayaa ku gudag jira karjoogteynta xaaladaha xajka iyo xujeeda ee Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Makkah al-Mukarrama.